Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Ciismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ruqsadii kala noqotay telefishinka Kalsan oo ka hawlgali jiray gudaha Soomaaliland kaasi oo ku sababeeyay inuu baahiyay warar been abuura telefishinkaasi waxana wasiirka hadalladiisi ka mid ahaa waxay sii daayeen war been abuura oo laga dhigay dadkii ku noolaa laascaanood kuwo rabshad wadayaal ah waxay sheegeen in dad ku waxyeeloobeen dhaawacyana jiraan dadna la toogtay oo aana jirin cida la cid wax ku noqotay xabada askari riday mooyaane waa maxaa ku dhahdaa rabsha buuqii markii soo buuq yani jiray mooyaane aana wax jirin wax la toogtay iyo wax dhaawaca iyo wax kala toona aanu maxaa ku dhahdaa aanu maayaan midna jirin waxay been ka sheegeen khudbadii iyo dadkii isu soo baxay iyagoo sheegay in aanu guddoomiyuhu ka hadal laascaanood orodna kaga baxay isaga oo tegay caynaba TV-yada qaar ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammina ay khudbadiisii oo dhammaystiran guddoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi aana musharaxa madaxweynuhu khudbad dhammaystiran oo maxaan ku dhahday reer laascaanood oo dhami majoritigooda ay dhegaysteen ummadda oo dhan loo sii wada daayay waxa ay sheegeen inta ay duubeen taageerayaashii xisbiga kulmiye ayay dul saareen cod ah taageerayaasha wadani oo aanay u lahayn maalintaas maxaan ku dhahday wax ololaha maalintaas jiray sidaa ka warqabtaan maalin walba xisbiga xisbi baa ololaha u leh dabeedna xisbi kale lama baahin karo ololihiisa TV-na ma baahin karo la yaab kale waxa weeye laba cod bay isdul saareen oo cod hore oo wadani leeyahay iyo cod iyo taageerayaashii maxaan ku dhahdaa baalkii kulmiye oo de yani forgery oo wax dee maxaan ku dhahdaa loo dulqaataa sidaa daraaddeed markaas waxay meel kaga dhaceen qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka gobolka Sool gaar ahaan shacabka gobolka Laascaanood waxay waxyeelo u geysanayaan haddaan shacabka laga qaban nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku caalamaashay oo aanan cidna cid alla ciday doonta ha noqoto aanan uga habranayn markay nabadgelyada waxyeelayaan cid walba warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliland inaan uga digeyno dhammaan intay leegyihiin inaana qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland aanay maxaa ku dhahday waxba yihiin sidaa daraaddeed ciidamada hay-adaha ku shaqala oo dhan sidaan markii hore u sheegay waxaa la farayaa dhammaantood dhinacyada khuseysa oo dhan warqadani inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan islamarkaana albaabada u laabaan xafiisyada uu ku leeyahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kale waxaa arrintani si aad ugu cambaareeyey xisbiga mucaaridka ee wadani maanta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland waxay ruqsadii kala noqotay ama ka qaadeen si aan sharciga dawliga ah ee Soomaaliland uu yaalo waafaqsanayn telefishinka caalamiga Kalsan oo xaruntiisu tahay Hargeysa xisbahaan annagoo ka xun oo dhibaatada la qaybsanayna dhibta loo geystay iyo falka lagula kacay dhalinyarada ka shaqeynaysa telefishinka iyo madaxdoodaba annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xun waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falka foosha xun ee caburinta lagu hor joogsanayo warbaahinta madaxa bannaan wax xiriirka saar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.